salaantaas kadib xildhibaanada sharafta leh waxaan jeclaan lahaa inaan idinkugu hambalyeeyo guusha weyn ee ka soo taariikhda ay ka soo gaarteen tartamadii lasoo dhaafay ee adkaa ee u soo qaadateen dagaalkiinnii ama tartankiinnii aa ku soo xanateen kuraasta maanta aa ku fadhidaan iyo doorashadiinnii aa u gasheen magudoonka labadii aqal dadaalkaas dheer aan rabaa idinkugu hambalyeeyo waxaan kaloo rabaa ma aragtay in aan idinkugu duceeyo ilaahayna idinkaga baryo maxaa dhacay dadaalkaasi wuxuu ku tusinaa kalsoonida weyn iyo kartidiina zaa'idka ah iyo kalsoonida weyn ee shacabka soomaaliyeed idinku qabaan oo aad matalaysaan waxaan ilaahay idinkaga baryaa subxaana wa tacaala inuu idinkuu gargaaro ama idiin fududeeyo mas-uuliyadda weyn oo aad dusha u dhigateen oo ah in waddankaana la sabato bixiyo oo shacabku idiin soo doorteen mudanayaal iyo marwooyin waxaad ogtihiin awoowayaasheennii hore inay dadaal dheer u soo galeen ama halgan dheer ay u soo galeen sida ay soomaaliya uga qaadi lahaayeen gumaysigii saarnaa in muddo ah ilaa ay soomaalida koonfurta soomaaliya iyo waqooyiga soomaaliyaba ay soo gaareen lixdankii midnimada iyo xorriyadda dowladda soomaaliyeed oo maanta caalamku aqoonsan yahay oo ma aragtay soomaalida maanta aan joogno ah mudanayaal iyo marwooyin maanta haddii aysan dadaalkaas dheer aysan soo qabaleen awowayaasheen iyo ururadii ma aragtay u dagaalamaayo ama dhallinyarada soomaaliyeed sida s y l oo kale ah dadaalkaas ay soo galeen haddii aynan jirin xorriyadda iyo calanka maanta aan haysanno oo dowladda soomaaliyeed oo maanta la ictiraafsan yahay ka timid ma aan haysaneen kumana dhalaneen annaga annagoo hoos joogno dowlad xor ah badankeeda marka aa fiiriso jiilka cusub ee baarlamaanka soo galay dadaalkaas isaga ah waxaan aaminsanahay inay arkeen soomaali qurux badan ama ay maaragtay wejigooda usoo gashay suuradooda usoo gashay in soomaaliya ay gaarsiiyaan midnimo iyo cadaalad iyo dowladnimo xora inay gaarsiiyaan dadaalkaasi isaga ah oo ay soo qabteen oo ay soo suubiyaan maaragtidaas iyada awoowayaasheen ay soo suubiyeen waa midda annaga maanta meeshaana soo istaajisay oo aan qabno oo aan u jeedno soomaaliya dadaalka ay soo suubiyeen iyo kartida ay soo suubiyeen iyo juhdiga ay soo galeen in annagana aan leenahay iyo dowladooda aan leenahay xamaasadooda aan leenahay in soomaaliya maaragtay ay gaarto soomaalida maanta aan u jeedno mid ka sii fiican haddii ilaahay raalli ka noqdo mudanayaal iyo marwooyin waxaan maanta hortiina taaganahay iyadoo qarannimadeennii ay halis ku jirto isla markaasna dowladnimadeennii ay sii liicayso halisna ay gashay aragtidii awowayaasheenna ay u galeen mugdiga iyo madmadowga dadaalkii usoo galay inuu maanta uu galo mugdi iyo madmadow sidaas darteed waxaan kale hortiina taaganahay iyadoo dalka uu ka jirto shaqola'aan aada u baahsan khaasatan dhallinyaradii iyo haweenka ay aada u haysato waxaa marka maanta hortiina u imid oon wada ognahay dhammaanteen in waddankeena dhibkaas uu ku jiro dastuurkeena kubeelgaarka ahaa ilaa iyo haddana dhammaystiri la'yahay uu qabyo uu weli uu yahay waddanka aysan ka jirin maxkamad dastuuri ah oo dastuurkaasi kubeelgaarka ah maanta marka laysku qabto fasiri karta oo u fasiri karta si loogu kala baxo waxaa sidoo kale aan jirin garsoor madax bannaan oo dadka soomaaliyeed ay cadaaladda ka raadiyaan oo markay isqabtaan dhibaatadoodii kala saara waxaan ognahay maanta in garsoorka shacabku ay ka doonanayaan meelihii kale oo dadka dowladnimada diidanaa ay ka doonanayaan inta ay ka cararaan dowladda iyo maxkamadihii dowladda jirta waxaan ognahay sidoo kale inuu aada u xumaaday xiriirkii iskaashiga aan la lahayn dowladihii bannaanka oo dhan sanooyinka lasoo dhaafay taas oo ma aragta ah gaabis iyo gafaf ka imaanayay mas-uul ama mas-uuliyiin ayaga jeclaa inay dantooda ka hormariyaan danta ummadda soomaaliyeed ama danta qaranka soomaaliyeed awoyaasheenna jidkoodii oo xorriyadda iyo madax banaanida ay ku raadiyeen aada ugu adkaa laakiin ma ayna fududaysan mana ayna ka daalin mana aysan quusan waxa ay sawirteen muuqaal aada u wanaagsan waxayna u dhaqaaqeen sida ay muuqaalkaasi wanaagsan soomaaliya u gaarsiin lahaayeen oo ay u geyn lahaayeen isaga ah
aragtidoodii oo ay ku raadiyeen xornimada iyo Soomaalida maanta aan haysano kama ayna daalin. Waxa kaliya oo annagana maanta aragtidaasi aan ku geyn karno ama ay ku raadiyeen waxay ahayd midnimo iyo sarreynta ay u raadiyeen sharciga inuu ka sarreeyo wax kasta. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay inaad aad u raadinaysaan xildhibaanadiina sharafta leh in waddankaani isbeddel dhab ah inuu ka dhaco, isbeddel taabta naftiinna, dalka, dadka aad matalaysaan, iyo dalka oo dhan u horseeda nabad waarta, barwaaqo, iyo Soomaaliya oo dhan oo ku dhaco, Soomaaliya oo sharaf ku leh adduunka maanta aan dhex joogno. Waxaan aaminsanahay in aan aniga ahay qofka ugu habboon oo ay tahay inuu hogaamiyo isbeddelkaasi aad raadinaysaan. Maxaa dhacay? Waxaan waayay aragnimo u leeyahay iyo aqoon buuxda baan u leeyahay hogaaminta dalka iyo buuxinta shakhsiyadeed ee jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa sharaf ii ah inaan idinka codsado inaad igu taageertaan inaan hogaamiyo isbeddelka aad doonaysaan dhammaantiin, isbeddel aad talo ku leedihiin, isbeddel aad maarag talo ku leedihiin, sharaftiina ilaaliya, lana xisaabtami kartaan xuquuqdiinana aad ka heshaan. Haddaad marka igu taageertaan inaan hogaamiyo isbeddelkaasi, ina siisaan codkiinna, inaan waxaan rabaa inaan idin ballan qaado oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ii doorataan, waxaan rabaa inaan idin ballan qaado inaan abuuro dowlad raadisa in shacabkaana ay ku noolaadaan cadaalad, wadaniyad, dowlad wanaag iyo horumar shaqsi iyo mid qaranba leh. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan soo dhiso xukuumad ama dowlad ilaalisa tiirar dhowr ah oo fara badan oo shan ah. Tiirarkaasi waxaa ugu horeeya kobcinta dhaqaalaha. Waxaan rabaa, hadafkaygu weyn waxa uu yahay inaan ballaariyo dhaqaalaha waddanka si dhabahan u ballaariyo ilaa uu gaaro qof kasta oo muwaadin ah noloshiisa u taabto, meel kasta uu joogo, waddan kaga nool yahay ama waddanka banaankiisu kaga nool yahay. Waxaan xoogga saari doonaa soo nooleynta kaabayaasha muhiimka u ah dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga qofka muwaadinka ee gudaha. Waxaan la imaan doonaa qorshooyin shaqo abuur ah oo ka faa'iidaysan doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan. Waxaan ku dadaali doonaa in la tayeeyo bangiyada iyo helitaanka maalgashi si loo dhiirigeliyo hal abuur iyo ganacsi xor ah. Waxaana ballankeenu uu yahay ama aan aaminsanahay inaan gaari karno ama aan gaarsiin karo Soomaaliya isku filnaansho dhaqaale. Tiirka labaad waxa uu yahay dhammaystirka dastuurka. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dowladnimada Soomaaliya waxaa ka mid ah dastuurka qabyada ah oo iyo maqnaanshaha maxkamad dastuuri ah oo fasiraad sax ah aan siin karin marka la isku qabto, oo fasiraad saxa siin karta waxyaabaha qodobada dastuur ka mid ah marka la isku qabto. Tan iyo markii aan ka baxnay kumeel gaarnimada waxa ay ahayd in mudnaan gaar ah la siiyo arrimaha dastuurka sharciga, maadaama ay kaalin mug leh ku leeyihiin isla xisaabtanka cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo dib u heshiisiinta, nabadda iyo dhismaha heykalka dowladnimada. Haddii aan laga shaqeyn arrimahaas oo dhan, waxay ahayd calaqal in la dhowro dastuurka kumeelgaarka ay haysano iyo sharciyada noo degsan oo ayaga lagu dhaqmo lagumana dhaqmin. Haddii marka ay doorataan barnaamijkaas isaga ah, waxaan muddo kooban gudaheeda uga shaqeyn doonaa dhammaystirka dastuurka qabyo-qoraalka ah anigoo kala tashan doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aaminsanahay ilaalinta dastuurka inuu yahay qaybta ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya ama dowladnimada sideedaba. Tiirka saddexaad waxa uu yahay xoojinta federaalinta iyo dimuqraadiyadda. Hirgelinta nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa uga baxay qiimo aad u fara badan. Ilaa iyo haddana dhismaha maamul goboleedyada ayaa qayb ahaan lagu guuleystay in la sameeyo, inkastoo aan weli si cad loo qeexin xuduudaha iyo xuquuqda iyo awoodaha ay ka leeyihiin federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba.
waxaan ogtihiin oo xaqiiqo ah dimuqraadiyadda waxa uqubdhexaad ay u tahay dimuqraadiyadda inay uqubdhexaad u tahay ka qaybgalka muwaadiniinta geedisocodka siyaasadda haddii aadi doorataan waxaan xil iska saari doonaa dhammaystirka hannaanka federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta waxaana muhiim gaarah siin doonaa dab u heshiisiinta bulshada qaybaheeda kala duwan si loo gaaro xasilooni siyaasadeed iyo nabad waarta qodobka tiirka afaraad waa dib u habeynta amniga garsoorka iyo sharciga xuquuqda muwaadinka iyo ganacsiga waxaa ilaalin kara shuruucda iyo garsoor caadilaha ilaalin kara nasiib darro dalkeenna ma laha adeeg garsoor oo madax bannaan hay-adihii sharci dejinta iyo garsoorka waxa ay ku milmeen hay-adihii fulinta waxay gab ahaanba ay ku milmeen laantii fulinta si loo gaaro dheelitir awoodeed loona yareeyo xadgudubka maaragtay xaddhaafka ah waxaan dhisi doonaa garsoor tayo leh isla markaana madax bannaan waxaan kala saari doonaa awoodaha hay-adaha garsoorka xeer dejinta iyo fulinta intaba haddii ilaahay raaxo sidoo kale waddankeenna sidaa hore u soo sheegay ma jirto maxkamad dastuuri ah ilaa iyo hadda waxaan ka baxnay madax bannaanida dastuurka qabay qoraalka ah ayaan haysanaa waxaa ku qoran in la dhiso maxkamad dastuuri ah ilaa iyo hadda lama dhisin maxkamad dastuuri ah oo sharciyada ama waxyaabaha qodobada dastuurka markii laysku qabto ummadda kala saari karta nabadgelyada xaggeeda waad arkaysaan sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan in meel aada halis u ah oo maaragtay oo aada u sii hooseysa in ay gaartay nabadgelyada waddanka in dadkii shacabka ah ay nabadgelyadii ka raadinayeen dadkii dowladiidka ahaa waxaa markhaati ka tihin in axyaanan xataa hay-adihii amniga loo adeegsanayo dana shakhsi ah waxaan ka shaqayn doonaa in hay-adaha amniga la tayeeyo kor loo qaado awooddooda loo suubiyo maal abuur oo dhaqaalahooda ka fargareeya isla markaasi inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda oo aan loo adeegsan wax siyaasad ku saabsan hay-adihii amniga oo ay noqdaan hay-ado gooni u taagan oo ka shaqeeya keliya amniga muwaadinka iyo qaranka sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa tiirka shanaad waxa uu yahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah xoojinta iskaashiga caalamiga ah kuwii looma joogtaa xoojinta xiriirkii iskaashiga caalamiga ah waxa uu muhiim u yahay horumarka amni dhaqaale iyo bulsho ee dalka hay-adaha dalka u qaabilsan arrimaha dibadda waa maraayadda laga fiirsanaayo ama laga akhrisanaayo dowlad walba sida ay tahay waxaan abuuri doonaa siyaasad arrimo dibadeed oo ka shaqaysa sida dadka dalka soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed caalamka ugu lahaan lahaayeen soo dhoweyn iyo ixtiraam isla markaasi waxaan dejin doonaa siyaasad arrimo dibadeed oo u adeegta maslaxadda dadka soomaaliyeed ee aan ka shaqaynin masaalix gaar ah amaba markaasi taxaalufaad waddanka u yimid ka qaybgalkooda qodobadaas shanta ah tiirarkaas shanta ah aan soo xusnay waxay noo horseedi doonaan inaan helno dowlad ku dhaqanta dastuurka iyo shuruucda dalka xalisana duruufaheenna amni dhaqaale iyo maaragtay mid bulsho una horseedi karta dalkeenna inuu gaaro horumar barwaaqo iyo xasilooni waarta ah walaalayaal sidaa la socotaan dabcan iskagama kiin hadlin aniga laakiin waa garanaysaan dhammaantiinba shacabka soomaaliyeed wax badan waa uga yaqaanaa waxaan baarlamaankan ku soo jiray ilaa laga soo bilaabo 2010 ilaa iyo hadda waxaan ka soo shaqaynayay waddankaani waxyaabaha ka khaldanaan arkaayay waxyaabo badan oo khaladaan ka hortagayay ma ihiin in maanta yimid oo boorso la yimid oo le halay doorto laakiin waxaan ahay nin la tafaaculay la jaan qaaday dhibaatada jirta inuu isku day inuu wax ka saxo 2016-2017 markii uu laga guulaystan aan waddanka iskaga tegine dhex joogay oo raadinayay waxaan rabaa inaan kalsooni buuxda idin siiyo in haddii ay doorataan oo codkiina ay siisaan waxyaabihii aan arkaayay 2017 lasoo dhaafay oo gaabiska uu ka yimid oo madaxdiina soo xukumaysa ay ka gaabiyeen haddii ay tahay hay-adihii dastuurka dhisitaankooda haddii ay tahay la dagaalankii nimankii diidanaa dowladnimada ee argixisada ahaa amniga waddankii la sugo hadday tahay cadaaladda iyo garsoorka oo sidiis lagu hagaajiyo iyo haddii ay tahay siyaasad miisaaman
أو كترجميسة أرمها دمده وكترجميسة ده أنت شعب الصوماليات المصالح الشعب الصوماليات إن أنا كشقي هو أن كانوا أي أن ربها دي إلى هرال كان نقضه وعن ربا يدي قاسي الصومالي داسي عن أركاي أهرتي إذا كان مغطو إن أقرب قصي سان قعناه نسول لقب سنة سيدا أن الصومالي أقرسين لها نبض وارتا أمن عدالة إلهي سبحانه وتعالى رالي قلسة مامور كيد كورا اللي جلسة احترام كيد كورا اللي جلسة وهذا هذا الكيد أمر دقن كيد كورا اللي جلسة إن هكذا شغل دونا وأنا ما هسنتين وحان وأمارتي فينا وحيتاي دن قرن إيه دولة عادلة إن هذا سنو والسلام عليكم.